halkan waxaan ku qaban doonaa maanso maansadaasoon ugu magac daray ama aan u bixiyay adduunyo. maansada adduunyo waxay ka hadlaysaa qof shaksiya ama dad dadkay ka hadlaysaa. marka waxaad arkaysaa dad kan iminka ama soomaalideena de dadkan afka soomaaliga ku hadlaya islaamka oo dad badana ay samaynayaan waxyaabo aan wanaagsanayn, waanidkooda ixtiraam ahayn. dadkii berigii hore waxaa loola jiray qofkaas waa looga qaateen. haddii qof looga qaateena lala kulmo ama run sheeg iyo daacadiisu ay badan tahay, wuxuu yidhaahdo dadku si rasmiya u qaadan jirenoo laablaab lahayn. laakiin iminka waxaad arkaysaa waxaasoo dhan tegey, dhaqankiiyo wax badan lumay. marka taasaan doonayaa inaan maansada inoogu macneeyo. waxay maansadu odhanaysaa adduunyadan dhaarsan ee u dheelmatay meel kalaay, adduunyadan dhoohan ee xaqii ka dhadhaabanay, adduunyadan dhimirka ee xumaha loo dhaariyey, miyaan hore loo dhahayn dhalidhaban bay ku taal. adoo dhagahaaga jaray, adoo dhinacaa dhul galay, adoo dhaawacay naftaa, adoo sharaftaada dhilay, miyaad weli dhoohan tahay? miyaan dherer iyo jamaal dhammays alla kaaba dhigin? miyuu caqligaaga dhumay? maamadu waa dhowr santii, maamadu waa dhaxalgalkii uurkeeda ku soo dhigtee, dhuuniga kaa ciiltirtee, xumaha kaa dhowrtayee, caanaha aad ka soo dhantee, dhiiggaagu miyuu ka cayn? miyaanad wax dhaadahayn? miyaanad inna caqliya dareen un lahayn? aabbuhuse uu kii ku dhalay, mudnaankugu soo dhambalay, miyuu dhicis kaa ahaa? dhiilkaad shalay soo cushee, roobkii dhibcihiisu da'ay, miyuu dharabkii qallalay? ku dhaado qofkaad lahayd, miyuu kaa dhoohan yahay? ku dhaado qofkaad lahayd oo beritoola ku faan, miyuu kaa dhoohan yahay? magaaladan dheemantaa fartaad ka dhex taagaysaa, habeenkii kolay ku tahay, ma dhuuman kartid ogow? anoo dhidir noqon ahayn, xabaasha u dhaadhacayn, dhul baa sharaf loo socdaa sidii dhagar qabaha noqon. adduunyadan dhamacda ee dhimbiilaha kicinaysaay, dharkii soo dhigatay ee xishood laga dhaariyey, dhudyoylaa gebi ku taal ayaamahan dhowrayey, dhurwaagii cunay haldhaa miyaan kugu dhaafaya? hadday dhudhub kaa gashana, miyaan dhaxal kaa lahayn? dhankaaga anaan jiro, dhankaaga anaan jiro, anaan kugu dhaafahayn. dhaaraarahan iyo habeen dhigtii udubkeed dhacaan, dhantaal ka ilaaliyaa libaax inuu dharqado. waa nin ilaalinaya dhaqankiisii iyo waajibaadkiisii diiniga ahaa ee loo diray, iyo qof aan la fahmahayn, hooyadeed abaalkeedii garan ahayn, aabbihii aan garan ahayn ayaynu duuduub ahaan ka hadlaynaa. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.